ma aha ilaahay arkay inuu gaadho maaha marka horta negativeskuna waa badan yahay laakiin qofkii ku xidhantay labadiiba laakiin inaga hadday unay soomaali negative aad u batay waxbarashadeenii bay kharibtay qoysaskii la positive halkaas axmedow positive waxa weeye waxbarashadiiba kor kacaysa dadkii wax baadhaya baadhayaashii baadhay sameynaya taariikh baynu ka sheegaynaa taariikh loo dhabi waxay taalaa dee wixii waxna inagaaba hayna waxna dalalkan iyo aan magaranaysaa wixii taariikhdeen hore ingiriiska oo kale iyo mareykan iyo wala soo saari karaa waxaas oo dhan inta la daabaca dadka magaranaysaa carruurta la bari karaa moogta waa imika in yarba haysa taariikhii moogta imika waxaad arkaysaa xitaa taariikhdan sidaan u sheegay ninkan odayga abubakar uu yidhi taariikhdii si aad barey ka bilaabato waa runtii oo wixii oo dhan 12 sano waa la baabiyey taariikhii ka horreysay oo dhan taariikh beena baa la sheegay masala waxaa laga hadlaya in cabdulla xasan wuxuu xumaan iyo samaan lahaaba waxay ku qoran tahay inaga taariikhdeenii hore gabayadii ku qoranta gabaygiisii wixii xumaanu samaynta laga reebay ayaa wixii kale la doonaya in khasab lagu socodsiiyo oo aflaan loo sameeyo diiwaankiina cabdulla xasan marka infact way fashilantay sababtoo ah dadka waxaan o dhan ku shaqo lahaa dee reer somaliland bay ahaayeen dadkii layidhi qora markii la arkay in wixii khalad yihiin dee way ka hadheen deetana in gaaraa qortay deetana beentahay way socon weyday wixii moogta marka imika inagii laftiadan laga dhaadhiciyo waxaa lagu odhanaya halgankii soomaaliya somaliland oo ama soomaaliba in cabdulla xasan baa kaya ahaa ay horseed ka ahaa which is not true moogta in cabdulla xasan in xukun doon u ahaa markuu maalmihii hore kusoo dhuntay diinta ku dhuumanayay nin buu xagga kasoo qaatay ninkiina markii dambe waa kii baris ka barisaya sheegadeenu ma hayn cabdulla xasan waxay ahayd uun social media ahayd de social media aan ka sheekeynaya anigu lafta iyo taariikhda ayaa xoogay tacal saarteen moogta marka stoolka mediaha halkeedii baynu gelayna de labadii waynu aragno inagu taxun baynu badannay baan ku leh laakiin ta fiican waa laga wax badan bay samayn karaa imika online baa dhakhtarka wax lagu ninka dhakhtarkii online isagoo halkan jooga ayuu xaggaa ku daweyn karaa wax adeeg macalinku jaamacadaha oo dhan iyo iskuulladaba online bay garanaysa wax kuwada bari karaa xajaladoodii waa la qaadi karaa softwareki oo iyo xaggaa la geyn karaa adoo qofki isagoo miyigii joogu baran karaa dee ma laha diintii oo dhan baad baran kartaa ilaa iyo taariikhdiibaad ilaa oo etsar baran kartaa you name it ma garatay wax kasta waad ka baran kartaa gabayadii oo dhan baad doonayso ayaa ku jiro waad baran kartaa moogta iminka reer somaliland halkan waxay furaan spacey furaan spacey waaweyn bay furaan spacekeena waynu joognaa spacey kale dhalinyaro bay furaan dad odayaalaa furay spacey sometimes waxaad moodaa arrimaha dadku way kala raydweyna qaar baa mucaarad dhinaca u yarasan jeena qaar baa dhexdhexaada qaar laakiin generally spaceka social media spaceka mabaleynu ka hadalle inta badan reer somaliland ma positive bay u isticmaalaan mise negative ma intada badan negative baa isticmaala sababtoo ah imika waa ninkan ku sheega waxba baynu kusoo koranay qabyaalad baynu kusoo koranay ay siyaasadii balaas keentay ninkii raaci maayaba wuxiisaa maskaxdiisuba xormaha wuxuu odhanayaa markii qofka waa la level garanaya ma garanaysaa ama khalad waa arkuu ku soconaya ama xituu doono taariikh beenu ku sheegay oogyahay wax kuleeyar oo qabyaaladaysan marka negative baynu badanahay in la toosiyay u baahan tahay in caruurta iyagoo yaro la baray u baahan tahay waxaana ka bilowaysaa tarbiyada islaamka in la baro qofka in beenta laga ilaaliyo in wax xun iska ilaaliyo wax ceebta wuxuu ku hadlaayo waxaasi waa ceeba la yidhaaho dee waa shaqo weyn oo badan oo wax badan u baahan laakiin dee marxaladaynu joogno dagaalka inaynu ku jiro in ka qayb qaataa loo baahay oo dhalinyarada loo tuso inay aragti yeeshaan inay wadaninimo yeeshaan inay saxafiintu markay hadlayaan inaanay neutral noqon oo aanay cadowgooda raacin dee inay jiha qura noqdaan o iska celiyaan baa loo baahay maaha inay raacaan cadowgeelaakiin axmedow axmedow halkaas baa ka marsaa axmedow imika maxamed cabdishekh o kale an maxamed cabdishekh aad baru taageeraa wariyaha kuma maxamed cabdishekh ilk baan ladaa kagiisa naalistiisa ya ilig miyaad sheegaysa waxaa lamagiisa daa maxamed cabdishekh ladhaa ilig weeyaani iminka wariyaasha somaliland markay noqoto xeerkii saxaafada lagama shaqeyn oo ma yaalo wariyihii wuxuu u baahan yahay inuu the audience buu leeyahay dad buu war u geynayaa warkii waa inuu dhinaca kasta ka eegaa markaad wariye tahay dee waxyaabaha qaar baad iska ilaalinaysaa oo anad dee la ogola inaad raacdid oo inaad bias noqotid dee lama ogola marka inuu warkii iska hubiyo inuu dhinaca kala tago inuu waxaan waa shaqadiisii xeer somaliland kabanayana ma jiro at the same time de wixiina kharash bay gelayo howl baa gelaya marka warka inuu dee audience dad u helo oo ilaa laga daawado ilaa iyo dee meelo fogfog uu baahan yahay marka seeba arrintaa laysku waafajin karaa waxaa laysu waafajin karaa horta inuu xeer jiraa waa muhiim oo weliba iyaguna ka qayb galaan saxaafadda iyagana in laga qayb geli oo saxaafaddaasi u qabtaa weye maaha qofku inuu iska hadlo haddaad intaad idaacadda adduunka o dhan midhegeysan ee qof caydo dee qofkii aad caydi dembi weyn baad galay criminal baad gashay moogtay ma garata isagaa dad caydi isagaa
أما دعوت هو شو كلام خورا فكرة شو ما هذا واقف كها لكن قبل حين دام تكرر يدا مركب هذا وحكاش يقتقص كي بيان كاش يقتقص ودين كورن داوني كسوق عدد بالحويل عايضا وكسي طرنتي موت وضعي توسو عايضا دم هذا لين هنا العايض يعني وحوي وحاض حوي ودم بوي وين الوقف تعوي لكن وحكروا شرتين وقف لفتي سون ضمير يشوي وينو أجادو مركب دن تدل كيسة هنا كورما وينو أجادو ينو نوشي عيار يسكير عليه وحي الدم بي يسكير عليه وحي الدين تكوحن يسكير عليه وين يسوي كوتشر تالقو تربية ذاوي أو إما كهل كان إنجليز كان شو منام سلام يوروبا نينكو سوا خاضوا سوما سوي مكا نباشا إن سو حسوق كم وضع تنون قرا جديدة يا كوتشر وكم يرمير يعني ولا مكرون تلاش هو صعب تدنت وذا كوتشر توكلي كسوه هرشي سن ما يندولو تدنت وذا ما قرطي إن جينا واحد ركيس تدنت يعني كسوه هرشي سن أيوه أنا عيا عام بان نغنا يا ذا إن أنا إيمان كوكا بين دلكيسي aan iman ku qabino magaran imka masaran miyad yaalay maxamedow ahmedow dhigasho halkayga inaan difaaciyeen wanaajiyo qofkay shakhsiga u taala inuu sameeyo waa arin wanaagsan oo wadankiisa markasta taageero hadana sharci ka qabada ma jiro inuu warka dhinac kasta ka helo inuu muqdisho tago warka soo helo oo ka soo qaado oo marka dadka muqdisho warka u gudbiyo sharciga su'aalaan diyan diideen therefore isugu dooray audience soba my taasi that's not applicable waa way marka aad u leedahay هذا واقع كسوق هذا الميسد وركسوق هذا الميسد وضد على ميس تسوى خلط نيك تاكو وش هكيا وخلط هذا مش شري منشر شري سوالا كتير مش شري خبرة لا مش شري إنه يسوي إنه إنه ضمير يشوي يوم كسوي إنه قدر كأنه دفاع منه سوينا وين الدفاع سالم في دينه لا بعهلا سالم هذا كسوق هذا ألو وري أنا أوي ما لبلا ما قاعد وري أنا كل سوالا ماله مقدش أنت هذا شو مصور يسته دين بيقول شو مهوي وحوي هاي وقت الدجال كمرك يتينا وما بتكس شريعة ديدي شريعة ديدي وحوي أطلع العلطة هاي هنا شرف بس أحمد ويا أحمد بقول له ما مغلس الشريعة صحافة ديدي وحقوله على الحاط كنا منكرين الشريعة سألوك غريب مريم وحقوله على الحاط ما نقول كبر كتير وحقوله على الحاط كنا منكرين وحوي يعني دين تاعه يدل كذا كمان نقول كرسي ده حد وأنا شرعي أدوك ما أسأل شرعي قرر رأي شرعي قرر رأي صحفي جمري وكيف أسأل شو أنا شو شو بريكو قطع نيكولا ريتشي هو زر راجو أومار وده هوري بي بيسخ الشقية هاي بتنجليش ده أنا أبوك صور رماي ده أبوك صور رماي دانتا ما أقول لك بي بيسدو بي بيسو صار ده ربعه ده بده إنجليش كله ما بلغوك ورما اسم حاول تصور صورتي على العراق دانت يو كي بو صور رمي دانت يو كي بو صور رمي دانت يو كي هذه يو كي تقول دغنا العراق ما ميا ها لكن برضو دم بو كثير ما مرغا انا قاعد مرو انا ما انا تقدر مش حاسس بصور صور اي دي سويت كسر ما مرولو مرولو واحد كل دوا ولال هيك بارتر كمارك نيكا لا يداه ورك سو غدبينيا سو تبينيا اما كما سلمو كلا راغا ومردينتو انو تغار غيسن مو سو وريسن انا مو متغين madaxda iraaq oo muujiyay bii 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 ما يا ورقبة كان نقضي سكام سمر كي دمبي مركا نيوترال من نقوم كرتيت هذي قلت لك أودي قال كتيره مركا عادي قتها ويتي كرامير ولا مركا وحنا رجل هالين على لو تجلس توم رجل ها صحافة دب أبغى صار أبغى صار المعلم هاي سوبر معلم ها ما هي صحافة ده وحوي يعني مقال السوشيال ميديا هي إنفورميشن إيج كان أتو صحافة ده وتكان وتكان مكتئي and private وحوين برايفت كنا وحلا إلى أوريانيس يا كسمريس أيوه ده إلى عشان إياه كل خا وحنو ورددد من جاره وحن لا يلا كونتن كرييت مسمى السنة إياه كل خا دولت ده وحلا هذا هاي فيبا إلى هذا هاي صحافات بيلا هذا هاي وجبات كي حق بصلان إياه إذا عدر ربع رجس مرابك عشرة كسر يا عشرة كسر عليه ها ما تقولي حق ليسي
ومقاحدنا هو ده سر خطر بين قتادات شاق يو بضيع عدد هذا كين ويدي وحوي كلها مضحلة سمالان يو أقويهم كوجو ده عدة بيج بقول بيجين قريجي عاوزان إلى قرطان وإنه يو هل كان يمدهم because that's their job وشغله دي لكن محمد اللي قال كلام حلاق قبسان واحد بعتاموس اسمه عايد وحوي وده وحوي وبرايفت كل قاول هيدن بيلغو هيا هدي دي سوماليلان وديبكو هيا واغار تاسواغار تاسوا لكن هدي يدي ويس بدشي وحويان هدي لغا فايديسان وايو سوشل ميديا هنا وحويان واتقدم بينسا واتحرسا الوحد غير كي كاربا ليلو وحبا هل كان بقى واحد سوق لي وسيركي أهلمات بدي سوماليا غلال بي سوق ليان واحد دونيين بي شوبيين إلا سياسيين توقي كو سوماليا وي دونتان حق وصيقو دونتان ما على أنا إشري بيد ورا السبق دي سياسية لا سمينت بيقولوا لي إغرا الهو سياسي محمود علي يقول أنه قلت جوغو دالك الدفاع محمود على سياسي ما هزيقوا باتها شادر خير وارما ها وريا دير خوريا دير خوابات كل يرينس المشكلة دادو أبي بنواد نقصو الدينس دك عبيب عمر نود نقول سودين الساعة رجع تاريخها هي مجاهدين تي قضية الدفاع عن هنا واحد وهو يعني وهذا قرده دواين سنسر كل كان خوينا نفوق علينا كوترته يا عبد الله هو كل قاه وارنتي سعيد يا وهاوي محمود اسمه دفاعي ده وحكى تاريخ بدن يك أقوم بدن يو كل خاوة حوية وأنا ما ذحدي تسوش قيس اسمه دبران وما ذحدي دي كل خلدي سنو تفاية وانجعل هذا وانبوان تفاية مك واحد واحد كروي والسوشيال ميديا دي أبو بكر أو مينا تذكرين ويدي كل خاين تاسوا تامين تقرا نكي حبيب يا سي تي سي هل كان بين أركي قرال وصو قريه ومريخ قريه دتك عين خايا هي نقص الدين ملاله تبع اللي برا وراه وراي ما تعرف هو اسمه فريز تقوله ده نوع ساق بتوري هالساق قبلي ما أنا دار بدانو أروما هاي قشة قارب يهودي قشة أنا بوحيرة ما كيرو لكن عربي وكوعي تمين تاسع يمكن لفين الفلوغ أروما هاي قشة أروما المحيين ما مريم أنا جالب وما بهنين ده كان كانوا كريتيكال تيم كده وكان ملالوة تي في العالم كوجرة كل قال الله مبه هنا إنه وقتك CNN بلا ترتبع CNN يو فوكس بيوس بنا لا ترتبعنا كل قال عرمية بتجي وحنا كسر كينا يا وحنا يعني كوارك الملولو نفنتي الله مبه هنا and هنسو good boy and كل قال عرض بالك and advantages ولي هاي إمكا برجي هلا دوك يعني هو يد عن الدقيق لي إمكا أنا بابور أم بيسو سارتا هو فايدة دو كياني تكنولوجيا كل قاعدة سيادة اللوغة دراء يدو دهير كيسك جوكتا قيمة دينا نحو خاصية ترى هذا سيادة كاقوستا كوميونيكيشن كي أيافو اللالي وكوميونيكيشن حقا بيرها يسيحر كي ماركتن كي غيب وين بوكا قادونا يهدي السوشيال ميديو لغا فايدة استو oo metel kale waxa lagu ogaan karaa in sayidada beerleydo kale waxa sameysanaysa twitter kana meel bay ka sameysanayaan social media ana meel bay ka sameysanayaan waxa qiimihi iyo sicirku inta maraya iyo halkaas laga wada soconaya waxa soo gaaya iyo waxa in la beerleydo iyo badheysa la iska ilaalinayo horta baalkani waa wax faa'iido badan oo runtii faa'iido badan buu leeyahay laakiin problem ka social disconnect baad waxii faamiliga oo ayuu naga galay waxa soo baxay gabdho si xun u isticmaalaya iyaguna oo jirkooga qaawinaya rag ka daran oo kuwa dhansayo admoodi diin xaqi akhlaaqdi diiniyiin iyo
waxaa sino ku yahay inay helaan viewers oo xaqii dhaqan kanad ee wuxuu ku jiraa aan dibaato way hadaba xalku muxuu yahay waxaan ay sheeknay wax weeyaan waa dewaa waa mushkiladaha kulka the recommendation solution of the problem waxaan lahaa tacliinteen qaabkan tiinteena haynu wax ka bedel oo hal lagu daro tacliinteena ee qaabkan la yiraahdo majhabka waxbarashada waayo xagga tacliinta ardayda ayaa kulka lagu bilaabi karaa faa'iidada uu leeyahay sida loo isticmaali karo sida looga faa'iideysan karo script wax la yiraahdo oo qofku deynuu de waxu doono inaan ariga waxay qabanaysaa inaan mar baan bilaabo laakiin script fagaarahan waa inaan hadalkayga iyo oraahdayda iyo waxaan oranayo aan aqaan ee runahanti kulka waxa laga bedeli karaa iyadoo kulka fiyada ee qolalkan maloolo kalo de barnaamijyada caynka ay u furayo walaa kulka barnaamijyada caynka la furo dadkani inay fara yihiin baan idii waramayaa 35 iyo 25 iyo 10 kama badanayaa waayo haddii imika halkan waalidii bilowno waa 200 baa inoo balaha 200 iyo qabyaaladii kulka ummadani waa ummad iska sumaysan de maxamuud yahay soo dhaweeyay dhahan iyo ka baxo soo dhawaada hay maxamuud maxamuud ma qeyn faraya aanu shirana jil ogon jido laakiin aanu shir ogo waxaad sabaysaan youtube ka malol channel subscribe baa lagu qabtaa waxa ku qaban kara barnaamijyada ay weydo dubi doona qasin gelin doona tiktok ay weydo gelin doona waxaan sameyn doonaa laga kale ni waxa jira barnaamijku halkan ka baxo tabatana uu ka bixi karo 4 taba facebook tiktok halaba shaqada snapchat facebook ha intaba mar barnaamijkaas aan doonayno sameyno oo barnaamijku ay live barka socdaan waxa gaar qaar naga soo faqay laakiin wala sameyn kara laakiin barnaamijkaas wuxuu baahan yahay kullay inaan magaran saawla badan galo marka aan sameyn doona insha Allah aanu siino jil ogo ay maralo tv net sameeyay marka bay ma sameeyna wax soo wan ku dhudhuway laakiin youtube wuxuu kaga duwan yahay meelo badan copyright-ka iska ilaali marka waa inuu contact ugu soo aan contact uu noqdo adigu waxa kale waa laga xiray moqta hadii ay copy yahay oo tahay insha ilaali pass hadii kale waa laga xiray saddex goor baa lagu soo diray warning and then waa la xiray marka waa iska ilaalisa copyright-ka yaani waxa adigu leedahay soo dhig ha soo dhigin midna haddii soo dhigin newsyada midna haduu ay yani televisionada noo dhimo youtube ay leeyihiin marka inaad soo qaaratid newskooda aad soo gelisid oo kale waxay waa wuxuu ka xidmaya youtube ka marka kinda was reference key bugaati oo aad soo gelin kartaa history ah history soo gelin kartaa sheekii waraadu lahaa taa soo duubaa sabab ila hawo dugtay leedahay soo baaray laakiin sawirada copyright ka waska ilaalin saayta even music waxa lagu ogol yahay seconds copyright wax kasta mi copyright buulee marka waa youtube it waa shwaye adigu waxa weena adaa iska leeyahay context ka waxa uu leeyahay weeyaan yaa muhiima ka malolo kale imika Ali Global Journal it's amazing and Ali Global Journal waxa weeyaan wuxuu ku xiraa space-yada iyo ku xiraa special markay tahay dooda muhiima aw en waraysiye waxaas en live stream en waxa jira barnaamij la yiraahdo en live stream la yiraahdo maxay tii ku xiraya imika Facebook-ga toos waxa uga socdaa adigu space-kan kaga jira ayuu hadana adigu wax ka socotaa toos wax ka socotaa YouTube channel-kii la ka socotaa markaas taasina way jirtaa streamers-ka oo dhamee imika saasay sameeyaan anigu taasina sameeyaan la qayraamka ardayn doorin inuu galo anigu laftaydu sometimes special Ramadan tii waxaan sameeyaa Quran live stream laakiin mar yar taasa loo sameyn karaa een barnaamijka live stream waad ibsanaysa waxa soo desktop-kaaga waa in desktop-ka ka isticmaasha marka waxaad isku xireysaa account ama app store ugu jira miyaa een ha waa maxay tahay waxaad een waxaad waad Google-ka ka soo dejin kartaa laptop-ka ka soo dejin kartaa hadda arsi doon ku soo diraya ana ku soo diraya don't worry ana soo diraya everybody ku soo diraya computer-kan geliyaa
لكن وايه لكن كمبيوتر كوين أتكون حداوي على لاب ستريم إمك عدون كورد إمك يوتيوب برضو صار سيسميان لاب ستريم كي استعمالان واشتراكي شنو عاد بوتة يعني تمية it's very cheap like $9 a month something like that ما واحد سمير إن شاء الله ورسولنا البرنامج شهر سويد ومعالك وين نلتشوا معالك وين الكفة إذا سرنت الكفة إذا ذكرنا ومعالك هو هي هذا وليبرس عرايا لما علمك أدو ما تري هاي البرامج كأن أنا سجل أنت مو بس على هاي أو أنت بلندتك وأن يمك واحد هذا بقى تأجى عمره بالمكت ما صار أنا تعرف تيا وبان كوب ريد مكت كذا نو ما اللي هي بقولي مكت خوف بحاس كلا إني لو ما علي واحد بعده أنا كوب إني أبا إقرأ هذا يصير مانشستر ما زي كنت بيت بيقولي بقى تأجى واطي مشان كوري يا هذا أنا كحاسين تري مكت مرة ما عاد بقى تأجى أنا بوال عن كنوض يا دور سلام علي محمود هاي بس شيل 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 أوجو مرور وقت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جامبير معلم جامبير نأد بن أد بن السلام هاليوم بتجاء ده عام بين قط أد عن رات. إن لو حربي ونونا قدم كلية كدرة. consumer ka magarta labada minnada wax faafinayo ka kala dhageysanayo ayaa ka hadalnay ugu badan laakiin mid saddexaad ba jiraysoo oo la yiraahdo inta badan adduunku deey imika new daatada noqotay in maaragtay in oilki ama dahabki adduunka noqoto ninka daatada haya wuxuu haya in maaragtay cilmi aad aad u xil dheer buu haya waliba waqtiyadan doorashooyinka aad ba lagu faa'iideystaa imika for example in wax ba jira la yiraahdo in sentiment analysis and marka for example markuu ka madaxweynuhu kala qodobad jeediyo ee qodobadii video laga dhigo ama televisionka qaranku soo dhigan dadku comment jalba ka bixiyaan and comment ka ba sentiment analysis lagu sameeyo dadku sidee u arkeen ma jeclaadeen ma naceen and intee jeclaatay intee nacday marka new dawladda iyo madaxweynaha waxay and feedback basis si qodobadiisu sidee u dhacday iyo siduu yiri iyo dadku sidee u arkeen ان اد بين الدولود استعمال انت بدن وقتيان ان الاكشن ادنا وحالة سمية سيرفيال بدن انك مريكا كوكلا ويديكي وغابريكي دونالد ترامب ان مركي سيخوري ان سيرفيال بدن بيكي سميين مريكا كوحيبو هايستيني مصوبحين لكن ان تكنيكال مقارتي ان ارارة بدن بي سميين مركانيو سيرفيال سي اد مهمين وايو ان الاكشن كا بيش اوضن بيسا و اد بسوق حامي ويهي مركا dadku in dadku inta ugu badan waqti ugu dambeeyay ayay in ama qaraar qaataan ama de ama qaar kood ba waqtiyash ugu dambeeyay qaataan qaraarka marka adeeyo sentiment analysis ku waxay tusaysaa dadku qalbiga dhinac ay u badan yihiin imka qaar ba koornaya in kulmiyo dadku ay ku yaraadeen qaar ba qoon qodani ba loo badan yihiin laakiin data ma hayno runa dadku marun ba dhinac ay u badan yihiin ma lahuba marka xisbiyada iyagina waxay siinaysaa aan kuwi dhinac ugu loo badan yahayna dhirana bay siinaysaa kuwi kalena waxay u sheegaysaa inay inta dalalka ka sii badiyaan waxaa la in la sameeyo wiil mid kaliya tama waa lagu celiya qarkood maalin la weyn marka waa lagu celiya markasta uu ma garatay ama shiro goolka waxa loo qaadaa inta soo qof baa la weydiiyadna waxa laga dhigaa waxa loo jeexay halan jeexay national baa laga dhigaa like sasmiya ise horta uu qaadan sidoo bool si markii qaadaya wuxuu in policyasha dhowr shot bay qaadan laakiin social media hadan eegno inta badan aad bay sameeyaan facebook oo kale marka in aad baa la sameeynaya oo marka aad inta badan lacag la gelinaya la sameeynaya dadka la oranaya ama hadii aad ka jawaabtiin waxa sanadaysiinayna ama ma garatay dhowr qof ay ugu horeeyaa wax la siinaya marka su'aalaha la weydiinay su'aalaha New York Times waxay sameysaa mala bulshada iyo warsataa ay saaso ma hadana professional bay ka qaadaan saaso kale sax mise online bay ka dhigaan labada way jirtaa online baa laga dhigaa email baa laga dhigaa and social media Facebook Twitter and maaragtay and TikTok way ku wada jiraan marka maaragtay laakiin imika maadaama social media loo batay dadku social media ugu badan yihiin waa dadku meesha ugu badan joogaan imika social media marka weliba dhalinyarta la eega dhalinyartu imika Snapchat iyo TikTok iyo TikTokaas ugu badan yihiin marka dadkiiba su'aal adigu waa inaad dadka heshid oo su'aal weydiin kartid oo ama oran kartid musharax hebel kid adigu ama ugu sugi lahayd ama siin lahayd oo adigu marka waxaad rabtaa dadku ama magaalo hebel ama magaalo kale hebel degmo hebel xaafad hebel kii dhinacyadku badan yihiin
مكان مركو دي مشرح والبا أركو لنعو مقرتي أما كوفي عن يهي أما أوبا هي إنو دادالك سي بيريو إيسي مركا وحي سينا سا إنو دي مركا دوحو قرنا ماشو فوكس كساري مركا نو دينا عاسي أنو أدو مارك إنا كايس تعمالنا مركا رو دينا حبدا مبروينا حواكو صغير درو oo dataha dataga dadku een magar social media madama ay joogan data badan ay dadku een dhigayaan datadana aad in loo isticmaalo ween oo lagu een magar tidiyo oo laga faydiso aad baan islaamay aad baan maasantay wuniyo een barnaamijkii loo share gareeyay maanta barnaamijkii aad buu koobay yahay oo aynada jooga dadku u yaraa malaaabid inoo imaata la afartan shabeel gaarnay aan soo dhawaada dhamaantii aan ka hadlaynaa arimahan een social media khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada gaar ahaan soo Soomaaliland oo dekeli waa la sheegay khasaare iyo faa'iido labadaba laakiin dekeli cidba sii isticmaashay dadba sii isticmaalaan laakiin reer Soomaaliland inta badan markii noqoto arimaha siyaasado kale Soomaaliland aad baa looga horeeyay haga siyaasada oo qolada Soomaaliya aad iyo aad bay naga horeysa madaxda timada madaxweyne Xasan Sheekh baa imanaya markaa madaxweyne Xasan Sheekh markii waxa laga dhigay koos baa laga dhigay ma waxa maamulayaa Facebook waxa maamulayaa Twitterki marka inaka een madaxdeenu way imaadaan hoostaas ay fadhiyaan maroon kama qaba baxaan madaxweynaha dalftiisu laakiin waxay ku jiraan account kale iyo waxay ku jiraan laakiin way joogaan aad bay fadhiyaan laakiin inta badan waxaan xasuustaa in la Cabdi Casiis ee Sultaanka loo jiray oo aan jiray duqa magaalada Hargeysa marka markii uu Cabdi Kariin Axmed Moodo uu maayirnimada doonay ayuu yiri waa ninkii Facebook ku yimaayir moqti Facebookii waxay geysay Cabdi Kariin inuu helo lehiya labaatan kun laba boqol iyo sagaal sagaashan markaa social media ciyaar maaha oo dee uu message-kiisa ugu gudbiyo oo dadka u sheego wuxuu doonaa inuu qabto Cabdi Casiis lafdigiisu muu yaraa inuu 8,000 iyo jajar buu ku soo baxay laakiin duqii magaalada dee uu ku guuldareysto muu helin oo inkastoo walaa uu heli lahaa baadii loo dhigi lahaa uu tartami lahaa laakiin aad baan ugu waagu soo horjeestay markii la yiri Cabdi Kariin oo Cabdi Casiis oo tartamin in maayir kaasi codka badan helay dee uga tanaasul anigu waan ka soo horjeedaa in dadka la yiraahdo halka dadku wax xumaado laakiin inuu tartamo waa muhiim qofku dadka reer Soomaaliland inkastoo ay Soomaaliland hadii 26,000 iyo 30,000 shid baa noqonayso 16,000 ka consular ee laga soo dirto degmada Hargeysa inay maarka doortaan hadaba dadka shirkadaas inuu qaadan marka taas waa taas aanu siino Maxamuud intaad Maxamuud wareegin horta arintan maxay tahay maayirnimada anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliland maayiradeeda waa inay gaar u tartamaan aanay la tartamin golaha deegaanka si aanay maartay muradan u jiraa aanay u dhicin in dadku u soo doortaan cod gaar ah loo sameeyay sharci intaasan aaminsanahay gar aleeda waan ka dhaxlay halku waxaan baa xasaran misirada waxaan misiraayay su'aal ka bashaqaysay sharci ka shaqeeyay sharciya waxa laga qabto yar haddii doorin waxaan sameeynaa shan kun oo qof oo Allah oo sinni jira ee sharci aanu bedela aanu siino Maxamuud Maxamuud haye Maxamuud ma joogo barxad barxad joobad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh war mar walba salaamaya waxaan kala salaamaya deeyashu waa weena ba joogo iyaguna jambiir iyo dhamaantii waan wada salaamaya malolo de media hu faa'iidana waa leeyahay qasarna waa leeyahay oo intii badnayd ragii ba sheegay ii horeey anigu ku bad dheeran maayo wax ku yar kabaya waxa weeye reer Soomaaliland bari hore waxa oran jireen dhagta iyo isha dhagta daaweyn marka qodobkii noocaas ah buu jabiyay horta media hane maka social media oo maanta dhagta iyo ishu waa isku daa wixii ishaadu ay arkayso ayin bay dhagtaaduna maqlaysaa ta kale adduunyada wax badan oo dalxiis ugu tagi lahay oo doon oo jeclaan lahayd inaad soo aragto halkanaabay soo dhaweysay miidiyihii ayaad ka daawanaysaa dee barnaamijyo fara badan waddan kastaba taariikhdiisa dadkiisa bulshadiisa dhulku sidoo weyn yahay marka waxyaabaha faa'iidada leh ee social media-yuhu leeyahay ayay ka mid tahay waxaad kala ogaanaysaa dee qof kastaaba adduunyadan bilaadanka ku nool faa'iidada ay ku soo kordhiyaan aadamaha kale qofka Filipiniis wax ka sameeyay faa'iido u leh deegaankaaga halkan aad ku ogaanaysaa oo sawir waxa uu aan u baahanahay muxuu ahaay sidaan ku heli karaa waxa kontaagii ba sameeyaysa marka waa faa'iido qasaaro waa leeyahay of course qasaaro uu leeyahay waayo bulshada inta fara laga qaadka ee dhibaatooyinka ku haysa ayaa u badan muxuu ahaay dadka media ku jira way yarihiin dadka faa'iidada leh inta soo gasho ama chance badan uma helaanba haddii fursad 100% ama 70% media waxa ka socda
waxaan runtii faa'iido lahayn oo bulshooyinka faa'iido u lahayn. Waana sababta keenaysa in Chinese-ku media qaar ay ka mamnuucaanba inay ku soo daayaan bulshadooda, halka wadamada reer galbeedku ay dejantaas ruginayaan noqotay. Taa waxa ku sii lamaan, shaydaanka baa ku sii lamaan, oo dee wiin ognahay oo baalkaasa Ilaahay ma garanaysa inaa daba dhiga, oo wax wal oo ma garanaysa dee berigii hore asturnaa dibadda soo dhigay. Marka qaar anigu waxaan isweydiiyey, war maxaa bulshooyinka kale imika haddaad u fiirsato Eritreaanka, haddaad Hindida u fiirsato Pakistaanta, adduunyada way badan yihiin nationska ku dhaqan, sidan Soomaalidu ugu jirto uguma jiraan. Ma aqaante ma anigubaan u fiirfiirsan masmiyee ma garanayo, halkaa su-aal baad ii saaran. Laakiin waxa runtii dabiye kama dhibcaana in qofku inuu yahay midi laba afla oo qofku sida uu doonayo u rogrogan karo. Haddaad doonaysa aqoon inaad ka baratiyo diin, waad heli kartaa, si fudud baad uga baran kartaa. Haddaad doonayso taariikh iyo siyaasad iyo waxa la isku hayo fikirada kala duwan ee dadka siyaasiyiintu ku hadlayaan ama dadka aqoonyahanti waxay ku hadlayaan, iyana halkaasaa dee runtii ka dhugan kartaa, oo dee caqligana waad leedahay oo waad kala saaraysaa wixii wanaagsan iyo wixii xun. Laakiin anigu isku soo wada duubo waxaan u arkaa social media inuu runtii qofka dee maankiisi iyo maskaxdiisi u wanaagsan yahay ee doonaya inuu wax ka faa'iidaysto, inuu u fududaynayo inuu waxa uu hamiga uu doonayo gaaro. Midda kale waa halkii Siraye wuxuu yidhi dadkeennu iyaga oo oral society-ga ee dimuqraadiyadna ku darsadeen, dimuqraadiyadii weliba waxay ku sii darsadeen iminka social media-hii. Marka waxa weeye unkadkan iyo qayladan faraha badan leh dhacaysa ee meel walba aad arkayso lagu jiro, waxa keenaya dadkii kala asturnaaye, kala xidhxidhnaaye, qofiba qof aanu u wareegi jirin ayaa markaa isku furmay, isku furwurmay. Marka erigii hore waad garanaysaa de fariintaada sidaad u gaadhsiiso qofka kale waxay qaadanaysay waqti dheer bay qaadanaysaa. Ninka markuu doonayo inuu qabiil oo kale halkaa degan ama gabadh uu jeclaaday oo kale halkaa degan ama cid kale oo uu deedan ka leeyahay inuu fariin gaadhsiiyo, gabay baa qof kale loo dhiibi jiray. Qofkaasaa gabaygaa dhuganayo oo dhageysanayo, oo markaa dhamaysuu qaadaya faraskiisu ku haysanaya, wuxuu tegayaa goobtii loogu talagalay fariinta inuu markaa ku furo, halkiibuu gabaygii markaa ka akhriyaya. Marka culayskii faraha badnaa iyo distance-kii faraha badnaa ee dee qofkaasi ama uu lugaynayay ama uu qaadayay ama dadkii uu gaadhsiinayay, oo dee waqtigaa lagaba yaaba inaan tirada dee dadkaas aanay badnaynba, maanta dee in ka badan baa ma garanaysaa ay dhageysanaysaa ilbiriqsiyo gudaheed oo qolol wax yar oo soo tuuray baa laga yaabaa inay cirka maraan oo bini aadamka adduunyada ku noolaa in badan oo ka mid oo midba meel uu degan yahay. Dee intayna halkaa joogtaa baa laga yaabaa inaynaan garanaysaa. Dee waanay tahay kala wadamo iyo kala magaalooyin iyo kala xiliyo aynu joogno ayaa laga yaabaa halkaa dee maqaaxida ama qolol inoo furay inaynu ku sheekaysanayno ee cirka ku taala. Marka arrintu waxay ku xidhan tahay sida looga faa'iidaysto. Anigu waxaan mar walba soo jeedinayaa dadka reer Somaliland inay uga faa'iidaystaan miidiyaha sida ay magaranaysaa edeb leh, si wanaagsan garo, oo dee waxaa la yidhaahdaa qof kastaaba wuxuu muraayad u yahay qoyska uu ka soo jeedo. Haddaad aragtid qof akhlaaq daran oo meelahan qofka kale xagxiganayo oo jiidanayo, dee waxay ku xidhan tahay koritaankii lasoo koriyey baan si wanaagsan, tacab wanaagsan baan la gelin. Marka kuwa noocaas oo kale ah iyaguna dee dhibaato fara badan bay bulshada ku hayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka cidda markaa miidiyaha u samaynaysa sida Malolo kale dee hawshan inoo gangaamiyey, in markaa ay runtii dee dabraan oo inaga qabtaan oo aanay maskaxdeena dee runtii u sii daynin oo aanay inaga kharaabin. Wixii faa'iido leh markaa dee markaa bulshadu ay u baahan tahay in la gaadhsiiyo oo aan laga maarmayna ay markaa inoo soo daayaan. Aad iyo aad baad mar walba mahadsantahay, kuma dheeraan. Dee wixii badnaay raggii ugu horreeyey baa yidhi oo ka hadlay. Marka waxaan dee ka sheegaa ku daraaba ma badna, laakiin waa ku raacsanahay runtii sida wanaagsan ee hablaha iyo inamada halka ka hadlay baa runtii uga u qaadaa dhigeen hawshan aad soo dhigtay meesha. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Barxad oo intaa aad agabtay kinta khadar baad raga su'aal.
qodob inta badan aan de Facebook waa la socotaan filaya iyo Twitter ka iyo meelo kale oo badan oo social media aan dadka reer Soomaaliland inta badan aan arimo siyaasad iyo waxba inta duuliyaan hawluhu waa hawlo loo kala iyo wax saasa aan maxay kula tahay waxyaabaha aan ay dadka reer Soomaaliland aad aan alle hawsha ama social media aanay aad sidaa halkaas waxba ka banana ma boos aad ku dhirigelin lahayd walaal hadal gaas oo leeyahay waxba ka maqan waxa kula anigu horta de yala aniga iyo champions ku dooxbaan oo inoo bilowgii de champions waa isla qaar aniga jirnay arimaha taariikhiga taariikhaha iyo waxyaabaha noocaas aan anigu de kulay dooxahan jeelahay dadkeenuna waxan taariikhda leeyahay aad uga marrtii uma dhugtaan oo ma baarbaaran taariikhuna hadii aanad dhitaynin ama aanad qaadanin runtii dowladan banaysa quraanka abade saddex qaybood ka kooban oo waa taariikh dhacday oo iyadu wax joogay amar iyo wax soo socda demokraasiyaha ilaahay demokraasi bilaadankiisa uga digayo marka taariikhaha iyo qisooyinka faraha badan ee quraanka ku jira waxay digniin u yihiin ummada marka lala hadlayo leeyahay war waxay waxaas loo dhacay runtii ka digtoonada dhulkan Soomaaliland iyo adduunyadaba waxa ku runtii shira taariikho fara badan oo loo baahan yahay in la magaranaysay aad iyo aad loogu fiirsado dadka reer Soomaaliland anigoo su-aashada u soo noqonaya inta badan waxaad arkaysaa waxyaabaha dhacaya waxa weeye waxyaabo joogta ah oo waqtigaasuna aad moodo in runtii lagu soo baraarugayo dhacdooyinka dhacayana waxay u eg yihiin runtii wax hore u soo dhacay oo aad moodo inaanay dadku aad iyo aad runtii u beganayn haddii aad markaa midiyihii dee inagu ku larayna aynu eegno waa la duubayaa qof wax arkaysa nin su-aal ahaan siyaasiya nin baa maalin dhawey daawanayay siyaasiyaha wuxuu ka hadlayaa danta dalku ka hadlayaa saddex afar sano ka hor baan dhegeysanayay qudhiis oo laga yaabay in haddii midiyaha dee dub ugu noqotaan in laga heli karaba wuxuu yidhi anigu xaraantii ummadda yacni wixii dhaqaalihii iyo wixii aniguan ku xanuunsanayo xanuun fara badan baan ka qaadayo waxaan la yaabanay kuwa malaayiinka dollar cunaya ma garanaysaayey weli deeta marinaya marka qofka isku cadaynaya leh xoolo umadeed baan cunayo xanuun baan ka qaaday oo aynu wada daawanayno inuu haddana miidiyihii intuu soo fadhiisto haddana ayna idhahdo talaan idi siinaya runtii de waxay runtii muujinaysaa yani isagu mar hadduu arkay dhibaatada uu ka toobad keenay marka wuxuu leeyahay waxaan ugu dhacay ayaan idin ku dhicine ka digtoonaada waa la odhan karay de meel uu ku yidhi waan ka toobad keenay maynaan maqal runtiina dadkeenu qofka marka way eegaan oo qofku haddaad aragto inuu qofkaasi qof saaloonaan oo hayno ama been ama xaaraan xun yahay de ummadda waa ka takoornaan jiray xataa xaadiista ayaa la yidhaahdaa waxa weeye muxuu ahaayey waxa weeye waa xadiis abalyarsuga ha waa xadiiskaas waxa weeye mutafaq caleyhi baa la yidhahdaa iyo xadiiskaas waa daciif iyadoo sidaas waxa looga jeedaa waxa weeye qofka dee dareenkiisa iyo taariikhdiisa ayaa dee dub loogu noqonaya marka qof cadaan anugu de isaguna kama hadlaya laakiin in general bulshada sideedaba waa inay dee qofku u yeeshaa muxuu ahaayey sumad iyo sawirac gooniya waa inuu ka yeeshaa marka uu yahay qofkaasi qof aan bulshada faa'iido u lahayn oo burburinaya ilaahay baa looga toobad keenaa yes laakiin de waa inay dee ateenkaagu taagnaadayo aanad qofkaasi xil u dhiibanin oonad xil ka qaadan waa inay noqotaa qofka dee wax kugu soo kordhinaya bulshada faa'iidada u leh qofkaasoo kale dee la dhegeysan karaa ama magaranaysa wax laga qaadan karaa marka in isku soo wada duubo faa'iidana wuu leeyahay khasaarana wuu leeyahay laakiin waxaan anigu mar walba soo jeedin lahaa dadku inta waxa la yidhahdaa bulshooyinka adduunyada ku nool 20%-na waxbay dhisaan 20%-na waxbay dumiyaan 60%-na waxa weeye waa 60-ka la isku dhexaysto ee 20-ka iyo 20-kaasi ma garanaysa ay rogrogayaan inagu markaynu doonayna inaynu wax dhismo waxa ina dhegeysanaya oo aynu dhakadooda isku haysanaa waxa weeye 60-ka bulshada ka mid ah ee kolba 20-kaas ama 20-ka u waalan ay qabsanayaan ama 20-ka wax dhisaya ay qabsanayaan marka inagu aynu isku dayno marka inaynu noqono 20-ka wax dhisaya
ee umada wax soo kordhinaya inaynu qayb ka noqono inaan ku biiran ku wax duminaya miidiyaha fadhiya barkada su'aal ma ku weydiya aad ba maasant su'aal ba weydiinaya barkada aad u karaalkaay haga taariikh oo diga sheegay adiga iyo jaamir taariikhda xiseysa aniguna wax xiseeyay waliba khaasatan taariikh Soomaaliya documents badan ba in naga maqal markaa waxaan xiseeyaan wali arkin document aad u muhiim ah ki tartiiga ah oo ingiriiska la saxday oo in detail document ka cid haysa miyad garanaysa hadii reer Cardiff qamara ugu dhawoo in intii ino timi governors code reer Cardiff baan lixba haano lixdaba ay iska bedelay state tan waxa reer Cardiff bay wada hayn si aan u la socdo marka in document ka cid haysa ma jirta wixii kale way maayna markii ay qaadanayna door soo noqonay iyo markii in intii kale way maayna iyo document kale badan ba walaynaga qorayba bal intaasan ku idin anigu shakhsiyan ma hayo laakiin haddii la raadiyo meelaha lagu kaydiyo taariikhda archive-yada ingiriiska oo kale ee oo ah wadankii markaa aynu taariikhda dawladnimada wax badan oo fara badan aynu isku sid ka nahay waa laga helayaa waana u baahan yahay in la baaro halkaas oo kaliya ma aha waxa jira aasaar fara badan oo ay Soomaaliland leedahay oo adduunyada u kala runtii day xarumo fara badan yaala jaamacadda Sweden oo kala qaar baa yaala Mareykanka oo kala qaar baa yaala marka waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo loo baahan mowduuca aad sheegaysa waraaqaha Soomaaliland weyd marool barnaamij uu soo dhigay maxay inaga doonaysaa Soomaaliya ayay runtii aan doonayna kaga hadlo waqtigaana oo iga yara saamix waayo marka waa ka dhacayado